ولا لها شيقال قندرش كو أبترس شيقال قندرش عدي دون تأعطو أيجا إيو كوا روك دعاية هي لها إيو شركتها واسكو مت شرعيا واسكو مت beelweynta shiiqaal gandarshe ayaa dignin u jeediyey shirkado ay sheegeen in dhulboob ay ku hayaan deegaano ka tirsan shabeellaha hoose oo ay degaan beeshani deegaanada uu dhulboobku ka socdo ayaa waxaa ka mid ah sida beeshani ay sheegtay gandarshe dhanaane qoryaale weylqabe cagaarane iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka shabeellaha hoose odayaasha waxgaradka iyo dhalinyarada beesha iyo kulanka isugu yimid ayaa ugu baaqay shirkadaha hawshan wada inay ka waantoobaan dhulboobka ay wadaan suldaan macalin kontonlo ayaa ugu horeyn daha ka rogay ujeedka kulanka ay isugu timid beesha shiiqaal gandarshe waxaan rabnaa in ay la socdaan dadkii dhulkaas lahay way joogaan way nool yihiin waana xayi wax kasta oo dhulkaas u baahan yahayna diyaar ay u yihiin marka waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda iyo dawladda federaalka iyo shirkadaha dhamaantoodiba in cid ay khusayso in dhulkaasayta wax laga qabto dhulboobkaasayta wax loo adkeysan kara maaha dhulku waa la leeyahay abka waaye taariikhdiisa waa ujeedin waa qoran tahay marka cid kasta inay meeshii rabtay iskaga baxdo cid kasta waxay rabtay inay iska sameeyso ma loo dul qaadan karo marka cidda dhali waxa la yiraahdaa hadii oo dabka uu karkariyo way sii buraa marka ilaa uu buro yaan la gaarsiinin waqti hore waxaan maqli jirnay dad halkan ka baxayo oo baadiya aadayo oo lacag wato waxay dhihi jireen door yaa qabooy uku yaa qabooy ay dhihi jireen dhinaca kale qaar ka mid ah waxgaradka iyo salaadiinta madasha ka hadal jeedisay ayaa xusay inaysan aqbali doonin in dhul deegaankooda ay boobaan shirkado aan shaqo ku lahayn waxaan marka baaq mugle miisaankiisa culus yahay aan u jeedinayaa inta dhulka ku maqan inta iibsatay inta haddeer danaca uu kaga jiro war ka joogaan leeyahay dhulkaas inaan u dhimano u baaba'anan diyaarba haddii kale dhulkeena ha naloo daayo Soomaalidu qabiil ay u kala degan tahay waxay leedahay raas kamboon ilaa raas caseer qabaa'ila degan qolo kasta meesha lagu ixtiraamaa annaga marka ma naqaano geesmaan leenahay seel maan leenahay waxa anaga lagu takoorayo oo xoolaheena loo xalaalsanayo oo loo biliqeysanayo ciddii kaantay iyada kale hooy dhigi doontaa insha Allah taala dadka dhulboobka ku hayana kolleybo haddii aadan ka warqaba deegaanki waa gobolka shabeellaha hoose gebi ahaantiisa qeybaha xeebtoo dhan ayaa dhulboob lagu wadaa dhulboobkaasi in horta laga hortago hadda ka hortag waaba dhaaftay dad baaba waxay sheeganayaan intaasaan diyaarinay waxaan dhihi lahaa aniga waa dad qarweya waariyoonayn raya ku jiraan raya ayuu ku jiraan markay soo kacay arkaan inay baan tahay ha askariyoodaan hurdada markay ka soo kacaan waxay arkayaan waxay ku roonayaan inay wax been yihiin oo rayla ahayd oo kaliya sababtoo ah dad nool oo xay ah oo lagu yaqaanay fac lagu yaqaanay dhulkaas inay ayaga leeyihiin ay degan yihiin haddana jeclaystay ayagoo jooga inay boobaan waa wax aad loogu xumaada waa wax loo baahan yahay yani in ay kala tashtaan dadkii iska lahaa dawladda waxaan ugu baaqaynaa in arinta iyo dhibaatada beesha tan ay tabanayso ay ka cabanayso in aynan ugu fiirsanin beesha way dhibaataysan tahay dhaqan ay u dhibaataysan tahay siyaasad ay u dhibaataysan tahay deegaan ay u dhibaataysan tahay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in arrimaha beesha shiiqaal gandarshe in badan ku soo noqnoqday ayna xanuujisay ay gudaha naga xanuujisay waxaan u baahanahay ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa in arrimaheeni si hoose loo fiiriyo waxaan dawladda federaalka ka codsanaynaa in beesha dhibaatadeedii iyo waxa ay tabanayso ku saabsan deegaanka ku socdo minguurinta in waxna laga dhaho ugu dambeyntii shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan kulanka beesha ay u diraysaa beesha si wada jir ah dadka gatay ama hadeer gadan rabo dhulka beesha ay leedahay iib maahan waxayna la tiigsan doontaa sharciga 3
caddeynta dhulka beesha shiiqaal gandarshe soodimaheeda waa la yaqaanaa haddana waxay diyaar u yihiin inay ka caddeeyaan halkan dhulka beesha shiiqaal gandarshe wuxuu ka bilaabanayaa sidan weel qabe ilaa cagaaran weel qabe oo xuduud la ah jaziira ilaa cagaaran dhulka beesha shiiqaal gandarshe dhanka beeraha wuxuu jiraa muuri ilaa iyo kiliga xaaji cabdalla ayaa nuur xirsi Shabeelle TV Muqdisho.